madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu khudbadda ka jeediyay shirka loo dhanyahay ee l c d waxaana arrintan looga wadhadlay shirkan horumarka iyo barwaaqada madaxweynaha soomaaliya ayaa shirkan waxa uu ka sheegay in dowladda soomaaliya ay soo afjari doonto dabargo-a al-shabaab iyo weliba abaarta daran ee dalka ka jirta isaga oo sii hadlaya ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay inuu socdo abaabulka lagu soo afjarayo al-shabaab dowladdan ay ku kalsoon tahay soo afjarka dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab waxa uuna sheegay in dadka soomaaliyeed ay la daaladhacayaan abaar daran oo dalka ku dhufatay isaga oo intaasi ku daray in dowladda ay wado qosoqorsho lagu soo afjarayo al-shabaab iyo weliba abaarta dalka ka jirta sidoo kale madaxweynaha soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa jabuuti ismaaciil cumar geelle